بسم الله guushu waxyaabaha ay yiraahdaan waxa kamid ah waa marka ay laba shay kulmaan fursad iyo diyaar garow labadaas inay kulmaan ayaa muhiim ah su'aasha marka adiga isweydiinaysid waxa weeye labadaas midee gacantaada ku jirto ma diyaar garowga ayaa gacantaada ku jirto waa is diyaarin kartaa oo adiga dadaali karo taas waxa weeye juhdi adiga ku bixisay ku xiran tahay mise waxa gacantaada ku jira waayaha iyo fursadaha iyo sida ay noqon doonaan iyo isbedelka suuqa iyo waxyaabahaas miya gacantaada ku jira jawaabtu waa maya gacantaada waxa ku jira waxa weeye inaad isu diyaarisid bari maanta saadambe taas aday gacantaada ku jirtaa inaad wax baratid durba kacdid discipline yeelatid waxyaabahaas oo gacantaada ku jira qaybta gacantaada ku jirta ku dadaal ma malayn kartid inta fursada ku soo mari doonto mustaqbalka waana damaanad qaad ilaahay idinkiis inay fursada ku imaan doonaan laakiin waxaad is weydiisaa fursadu marka ay imaanayso talow adigu diyaar ma tahay ma ka faa'iideysan kartaa shahaadadeedii ma haysataa khibradeedii ma haysataa skillkeedii ma samaysatay habeenna miyaad ka hor u soo jeeday leesh maxaad samaysatay adiga ii sheeg haddii aadan investment isku samaynin marka hore oo aadan isu diyaarinin oo aad kaliya sugaysid inaad diyaar garowga bilaawdid marka ay fursadda timaado kadib waxaad ogaanaysaa inaad weliga ay allaha sidan ahaan doontid kana sii hoos mari doontid sababtoo ah fursadda waxaa magnad u ah oo soo jiita iyaduna ay jeceshahay qofkii diyaara qofkaan diyaarsanayn shaqa kuma lahan tusaale yaraan ku siinaya oo cajiiba koorsooyinka aan online-ka ku bixino koorsada ugu caansan uguna arday badan waa koorso la yiraahdo isbaro aad guulaysatide waagii aan bilaabaynay ada muddo 2 sano hadda laga joogo akhyaarta xafiiska igala shaqeysa way xasuustaan koorsada magaceeda iyo waxa ay xalinaysa iyo personal developmentiga qofka iyo qorshahaas oo dhan ma jirinba waan fikira waxaan idhi niyo koorso noocaas hadda diyaarisid ka waran laakiin nasiib darra jirtay arday ma hayno oo lacag cidna siinaysa ma lahan oo muxuu ahaa kaamirooyin iyo tripods iyo waxba noo diyaarsano maxaan sameynaa nidhi lacag la'aan markaa nama aynan haynin oo tripodna waa gadan karna kamirana waa gadan karna laakiin raggii ila shaqeynay waxyaabahan ku iri waxay ahayd dhageyso investment ayaan sameynayna hadda maalgelinta ugu fiican ay sameynayna waxa weeye waqtigeena iyo aqoonteena ayaan gelinaynaa waxaan rabnaa inaan koorsadaas duubno maxaan sameynaa isee loo duubaa liir ustaad kamera ma haysano tripod ma haysano sida caadigana waxa weeye waxyaabaas in la diyaariyo ma yaanir waa isku dayeynaa waxbaan diyaarinaynaa laakiin si kale aan diyaarinaynaa haye minimum investment maalgelin tira badan ma sameynayno bugaagta noo soo qabta bugaag baan keenay bugaagta xafiiskii yile ayaan is dul saarnay waa xasuustaa wali marka hore kaliya bilaabay kaamiradi mobilkayga dul saaray mobilkayga waxaan ku xiriiriyay muxuu ahaa ii sheeg cod meel aan ka siiyo halkii aan koorsadii ku bilaabay koorsadii aan diyaarsaday marna halkaan eega mobilkaygaan ku duubay iyo bugaag la is dul saaray koorsadaas iyada ah inteeda badan mar dambe gadaal dambe aan wax ku darwa jirta laakiin 70% waxaan ku duubay xaalkaas iyada ku jirto oo aanan malaynaynin oo dhalinyaradu aynan malaynaynin cidna aynan malaysanin in waxaas la sameyn doono xataa dadka qaarkood waxay u arkeen waqtigeyga inaan ku dhuminayo meel bilaasha wax yar baa ka soo wareegata maalinba qof maalin qof ilaa 7,000 oo arday ku dhawaada oo ku jira systemkeena online-ka koorso ay wada qaateen way dhamaantood oo qof waliba uu ka faa'iideysan uga faa'iideystay imagine marka dadkan markay meesha imaanayeen oo ay soo booqanayeen bravoacademy.com for example haddii koorsaas aynan diyaar ahaan lahayn oo anigu aan isdul saari lahayn bugaagtaas oo aan dhihi lahaa muxuu ahaa oo aan ku duubi lahayn mobilkayga oo aan dhihi lahaa camera ma haysano tripod ha noola diyaariyo nalal waaweyn oo buba haddii noola shidi lahaa maxaan sameyn lahayn maya annagu diyaar ma ahayn walidaalika fursadaas kama ka faa'iideysan karin laakiin cagsigeeda waan diyaarinay waxay ahaataba fursadii baa timid boom meeshaas guul ayaa ka dhashay sida aan ka rabo sidaas marka xaaladda hadda ku jirta hadda muxuu ahaa daawanaysid waxbaad sameyn kartaa move now talaabo qaad wax akhriso wax samayso project yar samee talaabo qaad wax duub wax samee haddaadan saas samaynin guul adiga waad kala fogtihiin guushu waxay u baahan tahay talaabo in la qaado talaabada ugu muhiimsan ee qaadaysana waxa weeye preparation diyaar garow ama naftaada diyaari ama waxaad diyaarstaa mashruuc iyo project
iyo barnaamij oo kala diyaarso haddadan aan kula hadlaya aniga clipkan aan kuu duubayo xaguu yaallaa clipkan ma taqaan mobilekeygaan ku duubayaa it's very simple intuu ku tiirsan yahay ma taqaanaa waxa uu ku tiirsan yahay waxa weeye barkintii aniga aan ku jiifay xalay ayay kaamiradu ay saaranta oo waa tan oo hadda aan taabanayo korkaaga ah maxaa ka hadlaysan ii sheeg it's nothing ma samayn kartaa adiga of course waa samayn kartaa laakiin dee wax kalaad raadinaysaa iyo meelo kale iyo wax kale ha fiirin waxaas oo dhan su-aal isweydiiye maxaad samayn kartaa hadda oo qayb ka noqon karta guushaada guulayso goor waliba soo biir maanta oo nagu dooro aqoon lagu diyaarshay tiknoolajiyad casri ah